walaalkay abshir gaarane mar horo dhinte mar horo mar horo oo dhinte qof wax u qabatay ma lahan cadaalad muusan helin tol muus wax ka helin abshir gaaran mar horo dhinte meel u dhaxeysa muqdisho iyo balcad uu ku gudoomay gaarigii ilaa iyo 100 mitir uu sii gudoomay sida la sheegay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un halkan oo ah duleedka magaalada muqdisho qabuura ku yaala waxaa si wadajir ah loogu aasay maxamuud xareed oo ahaa madaxii caafimaadka degmada baardheere ee gobolka gedo iyo abshir gaarane oo ka mid ahaa bahda fanka muqdisho kuwaas oo labadooduba ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay wadada xariirisa muqdisho iyo degmada balcad ee gobolka shabeelaha dhexe labadan qof ee halka maanta lagu aasay abshir gaarane iyo maxamuud xareed waxay ka mid ahaayeen tiro shan qof ah oo waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay shil ka dhacay muqdisho iyo balcad wadada u dhexeysa waxaana geeriyooday labadooda halka saddexda kale ay dhaawac usoo gaareen oo mid ay tahay dumar geerida abshir ayaa aad waxaa uga nahay bulshada qaybaheeda kala duwan si gaara saaxiibadiisa iyo ehelkiisa waxaana muddo saacadaha aad loo hadalhayay geerida abshir gaarane maadaama uu ka mid ahaa dadkii ugu magacweynaa dadkii ku geeriyooday isaga iyo saaxiibkiis maxamuud xareed salaada janaasada koowaad ayaa lagula tukaday isbitaalka madiina ee magaalada muqdisho halka salaada janaasada labaad lagula tukaday halkan oo ah qabuuro ku yaalla duleedka magaalada muqdisho caasimada soomaaliya aaska kadib qaar ka mid a ehelka abshir gaarane ayaa shabeelle la hadlay iyagoona uga tacsiyadeeyey geeridii ku timid abshir iyo saaxiibkiis maxamuud xareed oo si wada jira hal meel uga wada geeriyooday taasoo ah inta u dhexeysa ama wadada u dhexeysa muqdisho iyo degmada balcad ee gobolka shabeellaha dhexe inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun walaalkan abshir gaarane axmed allahu naxariisto maanta gurigiisii saxda ahaa aan keennay qabriga allah waasiciy insha allah annagana qalbiyada allah noo qaboojiyo samireyma allah inaga siiyo xaqiiqatan geeri xanuun badan ahayd oo dhammaan khaasatan aniga iyo dhammaan faamiliga iyo asxaabta aad u xanuujisay laakiin waxaan ku qancaynaa qadarta rabbi in waqtigiisii uu dhintay kullu nafsin daa'iqatu lmowt waxaan leenahay abshir allah u naxariisto annagana samir iima allah naga siiyo shilka horta meesha maanan joogin oo laakiin xog aanan hubin oo sida warbixinta nagu soo gaartaa jirto oo ah in gaarigoodii oo sayrif inuu ahaa lagu sheegay ay meel u dhexeysa muqdisho iyo balcad uu ku gudoomay gaarigii ilaa iyo 100 mitir uu sii gudoomay sida la sheegay ilaa shan qofood inta gaarigii ku saarnaayeenaa la sheegay oo hal dumar tahay shantoodii labo waa marxuumiin haddaan u joognaa allah u naxariista abshir iyo yar kale oo walaal ah way dhinteen saddexda kale waa dhaawac intaasaan ognahay wuxuu ahaa shaqsi aad u wanaagsan bulsho badan dadka la dhaqmi jiray si wanaag ula dhaqmi jiray kulli lama soo koobi karo wanaaggiisa laakiin qof walba maalin u dhashaa maalin u dhintaa halkan maanta ajisiisa iyo geeridiisa ayaa halkan ama waqhtigan timid kulli in badan oo abshir nooba garanaysaan kulli social mediana waa ku aragteen asigoo dhibaato fara badan loo geystay kulli cadaalad adduun lagu waayana kulli aqraa lagu helayaa haddana maanta waqtigiisa la gaaray kulii maanta waxaan ugu baahan yahay duco qofka markuu dhintana in loo duceeya wanaagsan kullu nafsun daa'iqatu lmowt naf kasta way geeriyoonaysaa maanta waxaa joognaa sidaad u jeedaan duugta saaxiibkayga qaaliga ah oo aan isla soo ceeshanay abshir gaarane axmed oo shil baabuur isagoo balcad kasoo laabanaya ku geeriyooday maanta duugtiisa soo aadnay maanta qofkii shalay noolaa maanta ma noolaanayo qofka maanta noolna beri ma noolaanayo abshir wuu baxay wuxuu maanta nooga baahan yahay oo keliya inaan u duceyno ducadaas ay waxay u qabanaysaa wax aad u wanaagsan run ahaantii walaalkay abshir gaarane mar horo dhinte mar horo mar horo oo dhinte qof wax u qabata ma lahan cadaalad muusan helin tol muus wax ka helin abshir gaaran mar horo dhinte qolofkiisa bisaa jooga hadda qolofkiisa la duugaya maayeen mar horo dhinte qof hadoo niyadda mar ka dhintana suu kusoo laabta way adag tahay mar wax walba haddii loo sameeya xate niyad wax ka dil waa la yaqaanaa dowladda wax bay u qaban weeday warqad xatee oo aqoonsiya oo ku baxa xatee waa la siin waayey oo dalka xatee uu baxo waa la dhoofin lahaay waa la siin waayey oo dalka uu baxo ma fahantee wiilkeena cadaalad muuse helin laakiin cadaalad waa tii rabbi maalinaa maalin ahayn buu cadaalad helayaa runta ah ma fahantee marka waxaa leeyahay muslimiinta dhammaan waxaa leeyahay usoo duceeya duco naga mudan yahay walaalkeen maanta wuu naga hooseeyaa inaan usoo duceynaa leenahay waxaan ilaahay uga rajaynaya inuu qabriga u waasiciyo
كله أنا كان إهلت دي ساعة كم دهاي ويح إهل كيسة أنا لا صبر إيمان كسي على هاي محمد هو ينوي جوكتا أيضا لفتر كذي لا صبر كسيه قفوا يل وعيو شال عد وقرب استاج يوكه اللي مجرين دولة هداي تهاي والد دلمي مرك قف هري ودنتي وقلف كيسة نولي هو أها أصلاً هذا مرغد وكنا على قبر جيس وإله ونحرسنا يا ببلاد دنك دبعته وكل كل ما أجو واسع سنة عن إسديكرا مركدو إلهي وجعل هذا إله ونحرست عليه إن شاء الله شال فرحتكم ونولين قف قلبك قد انتوها بلشذ يمجال هذا دبعته وكل حجوجين حق إله هستي ساب أجو نحرس بضمبو مركو حاله إله ونحرست الله ونحرست ولكن أبشر جارنا أحمد وأنا كحنا ينوجيريودو كل وقتك سانت كويكا نحن أصلها إن لسكعفيو إهل إيو أصحابه قفل بو إسقبتين مرون إن إسعفيان كل ما أنت جري سو جونا أسك سو جونا الله نحاس استغفر كنا صبر إيمان صادق الله نقصي والدين ولا لها إهل كقرابة أصحاب تلمان وحن ليها أبشر أسود الدعاء صبر إيمان صادق الله نجود الصي وحن كلهم هل كان فرحين كدرايا ضد بدنه وحاجره أبشر يعني ضد أصحابه لهاي ضد وحوله هاي ولا قفك بين آدم كدنيا بين لي إذن كأخذن بيسانه أبشر إسكسو عفية عفيس إذن كمعناها السجى كل وحوله لنتي أموح وقبو هذا كل آخره لتجاياي أنت كذن بيسى أبشر إسكسو عفية يعني أنت كي معانه حلايا إله جنة الفردوس الله كورابي إهل كي يقربه هويدي معان أسلم محمد داهر إلهي قلبي أو قبوجي ولا لا دمان قلبي أيجنا الله قبوجي ومد الصوم علينا أيجنا ولا لك حكبر يعني يقصد عيان أبشر يا كم ذا بهذا فنك مقدشو وحنا سوين لقي يقان مقدشو يا كار كم ذا قبل هذا ذلك استجونا إن أبشر هري أشيء إن دبنا واحد دولة فترة الصومالية أنا اسم محمد صومانه شبل تي في دولة كعاصمة دا إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه وحواري يسوية هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاش